waxaa dhammaan baabulsho weynta soomaalida la socodsiinaya in looga furay farmashiye dad soomaaliya ay leeyihiin iyo dhakhaatiir aqoon weyn u leh daawada ee Hayes Town Pharmacy oo ku yaalla Hayes ee galbeedka magaalada London. Waxaa dadka soomaaliyeed ay waraaqaha jiibigu u soo qoray ay keensan karaan daawooyinka ka qaadan karaan gurigana loogu geynaya. Waxaa intaasi dheer farmashiye inuu xiriir la leeyahay hay-adda caafimaadka ee waddanka Britain ee NHS, iyadoo halkaasi ay ka helayaan la talin dhinaca daawooyinka. Dhakhaatiir soomaaliyeedna ay farmashiyahaasi joogta u fadhiistaan. Howlwadanada waxaa ka mid a dumar u adeegaya dumarka, iyadoo weliba 7 maalmoodna farmashiyahaasi Hayes Town Pharmacy uu furan yahay, dadkuna ay faa'iido weyn ugu jirto dhakhaatiir soomaaliyeed oo afkii hooyo ku hadlaya af soomaaliga inay daawooyinka u sheegayaan qaabkay u qaadanayaan iyo kuwa ku celiska iyo kuwa kaleba. Ciwaanka iyo telefoonadabu shaashadda ka daawo.